بسم الله. سلطنتي برتبها يا بريقة قيبتي اللواد بربريتي سلطنتها فلسوفر تو سبجكتي بلوغي سندي كل سيال بقول يلا تناتكي واجي ثلاث دلك تلهاري كوهبستي دولتي فشيستها هيد وحا اسلال الرقي دليه تلهاري كلها سلطنتي بشرتين وعو تلهاري كتولي تلسيدي سلطنتي قرشيه لقرد سومالا وسومالي وينه kadib markii la jabiyey daraawiishta kun iyo sagaal boqol iyo labaatanaadkii soona ay bambaxday dowladdii fashistaha ahayd wuxuu benito mussolini ugu baaqay divici inuu bilaabo qabsashada saldanadihii bariga iyo bartamaha soomaaliya. dowladdii talyaanigu way wacad furtay oo way burisay dhammaan heshiisyadii ay la lahayd talisyadii dhoolkaa soomaaliyeed. mabaadida gumaysigu waa qabsashada iyo harashada dal. ereyga gaashaan uhaynta dalna waa ka hortaga dalalka kale ee soo hungureynaya dalkaas. waxay dowladda talyaanigu kala mid dhigtay heshiisyadii ay la lahayd saldanadihii soomaaliya treaty of uccelli ee xabashida ee noqotay gacan ku haynta dal oo mutaxan. talyaanigu maanka waa ka saaray goobtii caanka ahayd ee cadwa oo si wacan loogu leeliyay talyaaniga. guddoomiyihii soomaaliya waa guddoomiya divici wuxuu qorshihiisu ahaa inuu hubka ka dhigo saldanadaha. si taas u hirgashana wuxuu qorsheeyey inuu ciidan ku filan hawsha ka keeno saldanadaha la geeyo saldanadaha. wuxuuna markaas abaabulay cutubiyadii booliska soomaaliyeed ee ugu horreeyey loona yiqiinay corba zabtiyo. abaabulkii weerarada saldanada bishii afraad kun iyo sagaal boqol iyo labaatankii ayaa barosabkii caluula coronaro helay dhambaal farayay inuu sahamiyo dhulkii loola dan lahaa weerarada. inkastoo uu aagaas talyaanigu joogay muddo 40 sano ah aqoon fiican uma lahayn dabeecadaha dhulalkaas. haddaba waxaa loo xilsaaray stefidini buccioni inuu sahamiyo dhulka laga hadlayo, waxaana ku biiray sahankii coronaro. wuxuu coronaro kusoo gabagabeeyey sahankiisii in saldanadihii basheerteen ay ku tiirsanaayeen dhaqdhaqaaqa badda haddii laga go-doosho dhankaasna uu isdifaacoodu wiiqmayo. bilowgii qorshaha duulaanka ayaa guddoomiyihii divici amray in saldanadahu hubka dhigaan. waxaa muuqatay inay labada saldanoodba ay diideen arrintaas, meel la dhigeen khilaafkoodii nugaal, isla markaasna u midoobeen cadowgoodii. qabashadii hobyo sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo labaatankii ayuu bilaabmay duulaankii hobyo. cutubyo corba zabtiye ah ayaa usoo xamaartay dhanka hobyo, ceelbuur iyo gaalkacyo. waxayna gacanta ku dhigeen saldanadii muddo hal bil gudaheeda. waxaa loo rogay saldanadii hobyo maamul goboleed. suldaan cali yuusuf waa isdhiibay. wuxuuse markiiba telefisiyoli waa barasaabkii cusba ee hobye wariyey dhaqdhaqaaq hubaysan oo ku soo siqayay seerayaasha saldanada ka hor iyo kadib qabashadii saldanada. gadoodkii ceelbuur sida la wariyey markii ciidamadii talyaanigu soo gaareen ceelbuur waa isdhiibay maamulkii magaaladu. hase yeeshee in yar kadib wuxuu taliyihii ciidanka talyaanigu amray in naaga loo keeno askarta. arrintaas qaxbaysiga qaawan ah waxay ku noqotay waxgaradkii soomaaliyeed ee joogay goobtaas dhakafaan iyo waxa ka suurtagalaynin dhaqanka soomaaliyeed.
haddaba kooxuu hogaaminaya cumar samatar rooble oo muddo dheer naa'ibka ahaan jiray ceelbuur mareegeen qorshe afgembi ah oo ay ku dilhayaan taliyihii ciidamada talyaaniga oo soomaalida u taqaanay daldalo qorshahaasi waa hirgalay ciidamadii talyaaniga intoodii badnoodna waa la jaray waxay kooxdii fulisay shirqoolkaas hantiyeen dhammaan hubkii iyo saaradii ciidankii la jaray waxaana ka mid ahaa hubkaas 2 qori oo kuwa dardooriga u dhaca ah oo waagaas soomaalida aagaas ku cusbaa qoryahaas waxay u baxsheen baban kalsoonideedii dagaalna waxbay ka taarteen oo cumar samatar rooble oo markaan ah taliyaha ciidankii soomaaliyeed ciidankii shacabkii soomaaliyeed ee gadooday abaabulay reer gurigii aagga jifooyin ka tirsan talweynaha sade oo fadhigoodu ahaa oo dagaankoodu ahaa ximan ayaa lafdhabar u noqday kacdoonkaas la magac baxay fallaago jifooyinkii ay hor socdeen odayaasha kale ah cabdulle cali xaabuun oo noqday mar dambe ugaaskii sade ee aaggaas warsame xise maxamed oo lagu dilay shilaabo intii uu socday gadoodku maxamed cali waal shiro dhoore isaqaxa guri ee cali maxamed oo ka mid ahaa raggii horboodayey shaqoolkii ceelbuur aadan sayaro fooljeex cali kooshi warsame dhoore muuse cabdille burxan shiro cabdulle gibin oo lagu dilay qoraxay intii uu gadoodku socday shirafanay bare cali cabdi jijiile oo lagu dhaawacay mirig kuna geeriyooday jeed daad qaataa kulmiye nuur waalid cali waxay ahaayeen odayaashaasi raggii hor socday ama odayaashii hor socday jifooyinkii sida baan ula diriray talyaaniga ah kacdoonkii xooggana u ahaa kacdoonkii la baxay fallaago waxaana kaloo kooxahaas ka mid ahaa siyaad barre cabdulle waa madaxweynihii maxamed siyaad barre aabihiisa oo lagu dilay goobtii mirig oo dhuso bareeb u dhow waxaa isla goobtaas la dhigay geelle maxamed cabdiraxmaan oo siyaad xigtadiisa dhow ahaa kacdoonkii loo yaqaanay fallaago wuxuu ku fiday degaanadii soomaaliyeed waxay qabsadeen ceelbuur ciidamadii talyaaniga oo damcay inay dib u qabsadaanna waa la jebiyey waxay xoogaga talyaanigu u gurteen budbud intay sii socdeenna dhexdaa loo galay oo khasaaro culus baa loo geystay mar kale oo ay isu diyaarinayeen qabsashada ceelbuur waxay meel u dhaxaysa budbud iyo buulabarde baa loo galay ciidankii talyaaniga waxaana goobtaas lagu dilay taliyihii lieutenant colonel spenderoli iyo kooxdiisi ilaalada markii isku dagii ceelbuur guul daraystay taliyihiina la dilay waxaa dhulka galay niyaddii ciidamadii talyaaniga dowladdii fashista ahayd ee talyaanigu waxaa makaa ku noqday dhacdadii ceelbuur waxayna u ekaatay qorshihii qabsashadu inuu qarka u saaran yahay inuu dumo guddoomiya difiiji wuxuu arrinta u arkay mid halisa wuxuuna dalbaday in gurmud laga keena eritrea isaguna markaas hoggaanka ciidamada qabto dhanka kale waxay arrinta ceelbuur xusuusisay talyaaniga dagaalkii cadwa ee etoobiya wasaaraddii isticmaalka talyaaniga ee roma waxay u aragtay inuu difiiji ku fillayn gadoodkii ceelbuur si kastaba ha ahaatee waxaa la faray difiiji inuu muqdisho ku sugnaado labadii guuto oo laga keenay eritreana waxaa hogaamin doonaa la yidhi taliyihii watay oo isaga la faray
inuu toos amarka uga qaato warkana u soo tabiyo abbaanduulkii ciidamada ee Rome. Suldaan Cali Yuusuf baa la keenay Muqdisho. Inta gurmadka Eritrea imaana Difici wuxuu dawcay in lagu cesho Suldaan Cali Yuusuf hobyo oo dib loo yagleelo saldanadii. Arrintan waxaa hakikiyey kadib markii ay dila ka muuqatay laloolankii kooxihii gadoodka. Difici wuxuu u howlgalay kala furfurkii xoogagii wadaniga ahaa isagoo adeegsaday tabar dhaqaale oo uu ku gatay taageero iyo kala dhataalka cududii la dirinaysay. Inkasta oo qas iyo lab ku xigay waxaa si isdaba jooga u wiiqmay kacdoonkii wadaniga ahaa. 16 bishii labaad 1925 ayaa aakhirkii ciidamadii Talyaanigu dib u soo galeen Ceelbuur. xoogagii uu hogaaminayay Haliya Cumar Sabata Rooblana waxay u gurteen dhanka Soomaali galbeed waxayna isku aruursadeen Qoraxay. halkaas bayna ahayd goobtii ugu dambaysay oo cududii madaysnayd ee kacdoonku fadhi ku yeelato.